بسم الله الرحمن الرحيم. وحا صحافتي ويدسا شركة قدام بي قدق فلنتا يكاد عاي ماشي لي هاري سوا اسبوعي هدي نغتري الله مستعان شركة سوابا دورا كينا وحاوي هولا بضان باكس عدادي سوابا وقدية كلا دوانا عون لفين كاقب قلان وقو هير قد فلنا الربي وحاجو يفود عالميا يو بلما دولماسين عالميا الله كلهم سنين waxaa jiray dood taagneed oo yidna xisbiyada Itoobiya oo ku saabsanayd arrimaha doorashada iyo marxaladan golaha mucaaradka marka hawlo badan baa isku soo hagaagay shaqooyin muhiim ah ururka halka uu qabsomay wufuud ka dibna wufuud dibadda u baxday oo dalka maxuu ahaa Ghana kulamo ka dhacayay oo heer afrikaana ka qayb gashay wafdi gudoomiye ku jiraana waxay gaareen bariga afrika nairobi gaareen oo iyana arrimo badan oo ina khuseeya ay ka socdaan hadda oo wax sad ogtay nairobi waa xarun diblomaasi oo geeska afrika muhiim ah waa xarunta warfaafinta waa xarunta markii wax karkarsamaya wax badan ay ka dhacaan weeye sababahaas ay keenay socdaaladii afrikana halkaas ee gaana lagu aadeen saas u ahaa waxa intaas u dhan ka muhiimsan maanta oo inagu soo foole waxaan joognaa bishii August oo maanta 13 Soomaa. Bishii August waa bishii halgamaaga waa bishii ay aas-aaska fikradda gobolnimo doonka ee madaxa bannaan ee wataniga ee deegaanka ku saleysan muxuu ahaay dhulka laga halgamayo iyo dadka halgamaya ee ku saleysan isku tashiga ee ku saleysan midnimada ee ku saleysan mintidnimada ee ku saleysan aan isxoreynada bishii la aasaasay. August jawxo waxay ku qabanaysaa meesha la yahdo gobollada dalkeena oo dhan iyo dibadahaba si fiican bay u qabanaysaa, gaar ahaan magaalada Jigjiga, caasimadda ismaamulkeena. Waxaa xarunta lagu qabanaya waxaa weeye meesha la yidhaahdo managementiga oo hool weyn oo caalami ku yaallo, iyo maalinka 15-ka ah xubnaha jawxo taageerayaasha shacabka Soomaaliyeed, wataniga Soomaaliyeed, gobolnimo doonka Soomaaliyeed, ruux kasta oo jooxa garab u ahaan jiray maalinka halkaas laga rabaa. Gobolladana sidoo kale xafiisyada gobolladan waxaa lagu baraarujinayaa inay xaflado qiimo leh ku qabtaan gobollada. Waxaa soo yeeray war oran haya sayidka lagu qabanayaa xaflad jooxo. Taas xaflad jooxa maaha, maaha xaflad jooxa maaha, waa qoladii BB-da inaga raacday, waa BB shaarkeena xiranaysa oo calankeena qaadanaysa. Calanku waa calan Soomaaliyeed, dadka oo dhan buu ka dhexeeya, nin walba uu qaadan karaa, laakiin magaca onlaf inaad qaadato ama aada xoogto waa wax inagu cusub oo Jigjiga iyo ka bilowday muxuu ahaa xukuumaddani ay bilaabeen. Waxaanad moodaa in rule of law-ga aan aada loo tixgelin dambu u yahay rule of law-ga cid walba, in ururka iyo xeerarkiisa la respect gareeyo waa rule of law, shirkadaha iyo qaab dhismeedkeeda iyo xeerarkooda in la respect waa rule of law, dowladda iyo hierarchy-geeda iyo hay-adaheeda in la respect waa rule of law. Marka waxaad moodaa inay xukuumaddeenu dhiiri gelinayso rule of law inuu meesha ka baxo, dan umaha shacabka, dan umaha ururada, dan umaha hay-adaha, dan umaha dowladda. Waa wataninimo xuman weyn inaad rule of law meeshuna ka baxo, nin walba wuxuu ku soo dhaca uu iska sameeyo in la sharciyo waa is very danger way. Waa adigoo baaruud, bermiil baaruud ka samaysan intaad ku fadhiisato kibrid taabsiinay, arintaasi sax ma aha. Ururka jooxana wuu diidan yahay, dadka Soomaaliyeedna uma jirto. Marka aan ku soo noqono, guusheennu way dhowdahay, shacabka Soomaaliyeed wuu midoobi. Marxaladan inaan u midowno, gacmaha isqabsanno, xuska si fiican loo dhigo, doorashadii arrimaheeda si fiican loo galo, marxaladan isbedelada aan gacmaha isqabsanno ayaa loo baahan yahay. Hebel baan nacbaa iyo hebel baan jeclaa iyo taariikhdu ma cafiyeyso. Marka dadka Soomaaliyeed, xubnaha jawxo, taageerayaasha, shacabka Soomaaliyeed, wadaniga Soomaaliyeed, marxaladan toosi lahayn baraarug lahayn baa la joogaa.
sida iyo guul iyo gobnimo aad u mahadsantahay.